Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shaki geliyay in doorasho qof iyo cod ah ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka qabsanto sanadda 2021. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si aan baqaadaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinkooda ku meelgaarka waxay gudoonsiiyeen 4 xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan lagu gudoonsiinayay 4 xisbi shahaadooyinkooda ku meelgaarka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas'uuliyiinta xisbiyadani oo shahaadooyinkooda gudoomay. Madaxa diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, Maxamed Cumar, oo munaasabadan lagu gudoonsiinayay 4 xisbi shahaadooyinkooda ka hadlay, ayaa sheegay in xisbiyada ay yihiin xisbiyadii dalka maamuli lahaa, isla markaana loo baahan yahay in shaqooyinkooda ay sii laba jibaaraan sida uu hadalka u dhigay. Waxaan kaloon aad idinkaga mahadcelinaynaa dulqaadkiina iyo sabirkiina faraha badan oo mar walba dokumentooyinka iyo waraaqaha foomamka ah ee aan mar inta badan iyagoon dhammaystirnayn intay xisbiyada la yimaadaan haddana lagu celiyo, dabeedna dulqaadkaasna aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Laakiin waxaad ogaataan in aad tihiin xisbiyadii berrito waddanka maamuli lahaa. Waxyaabaha laidinkaga baahan yahayna inaad si wanaagsan u soo dhammaystirtaan, mar walbana aad u qaadataan waxa la idiin sheegayo inay tahay aqoon aan isdhaafsanayno oo barasho aan ku jirno intayna badan. Marka dulqaadkiinaasi aad horey u hayseen, waxaan idin rajaynayaa inaad sii wadaan. Qaar ka mid ah xisbiyadii maanta u suurta gashay in shahaadooyinkooda ay gudoomaan ayaa halkaasi hadal ka jeediyay. Anaga ka xisbi ahaan xisbiga rajo soo celinta Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd oo axsaabta dhalinyaradu iyo guddigu nala soo qabteen waqtigii dheeraa oo wax nala abaabuleen wax nala saxeen. Waxaan leenahay mahadcelin ka gaarto xisbigan. Waa xisbi Soomaaliyeed, wuxuuna rabaa inuu ka qayb qaato dalka dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa. Annaga xisbiga talawadaag ahaan ujeedadeennu noogu weyn waxa weeyaan inaan horumar gaarsiino dalka. Waxaa maanta jirana wax ka wanaagsan aan u horseedno. Waxaan rabaa inaan in yar xisbiyada aan xusuusiyo iyagana aan ka iraada erayo yar. Ujeedada xisbiyada in la diiwaangeliya macno ma samaynayso, laakiin waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan wax u qabanno. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxa ay sheegtay xisbiyadan shahaadooyinkooda la gudoonsiiyey inay soo buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa, isla markaana waxa ay sheegtay in xisbiyadani haddii aysan shaqeynin aysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaa idinkaga hambalyeynaa maanta in aan 4 xisbi ee xisbiga gurmad, xisbiga han iyo hanaan qaran, xisbiga rajo soo celinta Soomaaliyeed iyo xisbiga talawadaag aan uga mahadcelinaa aanan qiraynaa in ay soo buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay inay xisbigu meel gaara noqdaan. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennadii iyo diiwaangeliyahooda oo hogaaminaya oo shaqadan u soo dhabal adeegay oo maanta soo gaarsiiyey in la qaato shahaadadan. Shahaadadan waxay muhiim u tahay xisbiyada la siinayo, sababtu waxa waaye waa astaan la leeyahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa idiin furan in aad u soo diyaar garowdaan inaad noqotiin xisbi buuxa oo dalkan hannaankiisa wax qabta. Waddankan inay doorasho ka dhacdo iyo inaysan ka dhicin kadib markii sharciga doorashooyinka uu soo dhammaystirmo oo shaqadiisa la galo, waxa waaye cidda furaha u ah inay doorasho dhacdo waa xisbiyada. Cabdiraxmaan Waaberi, Sumnews, Muqdisho.